بسم الله الرحمن الرحيم. waxaan rabaa inaan ka hadlo sida loo isticmaalo mechanical ventilator-ka maadaama aad loogu baahi badan yahay oo cudurka COVID-19 oo aad u sii faafayo. Marka ugu horeyso waa machine loo isticmaalo si loo replace gareeyo sanbadaha ama markii sanbadaha qofka uu neefta qaadan kari waayo si loo saacido neefsashada qofka markuu neefsashada ku adkaato si loo saacido ama oo loo replace gareeyo ama neefsashada uu asigu siiyo qofka markuu qaadan waayo. Okay, machine-kan ayaa wuxuu leeyahay input iyo output. Input-kiisa waxaa weeyaan waa electric, waa koronto. Machine-ka wuxuu ka kooban yahay marka hore korontada ku xiraysaa, korontadiisa waa kana waa two part, waa qayb ka imaanayso madaxa ama monitor-ka ama shaashadda iyo qayb ka imaanayso humidifier-ka. Korontada marka ku xiriirisid waa daaraysaa, madaxa ayaa daaraysaa. Kana isticmaalayna waxaa la yidhaha hyper, gadaal ayaa laga daaraa, waa daaraysaa. Markaad daarso inputkii ayaa ka shaqaysay, output ayuu ku siinayaa, shaashadan ayaa kusoo daramayso. Kadib waxaad samaynaysaa waxaad ku xiriirinaysaa tubooyinkan. Tubooyinkan waa laba qayb, mid yar iyo mid dheer. Midda yar soo qaadanaysaa, midda waxaad ku xiriirinaysaa meesha inspiration-ka. Halkaan ku qoran inspiration oo ah qaadashada neefsashada, inspiration. Waxaad ku xiriirinaysaa humidifier. Humidifier-ka shaqadiisa waxaa weeyaan asiga qofka neefta uu qaadanayo maaragtay inuu ka dhigo mid qoyan inuu ka dhigo. Sidoo kale waxaad soo qaadanaysaa qaybta kale tubooyinkan ay ka kooban yihiin. Tubooyinkan laba gacan ay halkan ku leedahay, halkan way isaga timaadaa. Labadan gacan mid humidifier ay soo qaadaysaa oo waa T-neska oo qofka ku qaadanaya, midna waa T-expiration. Okay, waxay iskugu yimaadaan halkan ay iskugu imaanayaan, halkan valve ayaa ku jiro kala xiraya qofka markuu neefta qaadanayo iyo markii uu neefta soo saarayo. Okay, halkan ayaa saaraynaa. Machine-kan wuxuu u baahan yahay oxygen. Oxygen-ka waa tubadan oo white color-kan, waxaad ku xiraysaa halkan oxygen-ka. Sidoo kale qofka si aadan oxygen kaliya aan u siin, because oxygen-ka wuxuu samayn karaa mashaakil ayuu leeyahay asiga naftirkiisa. Waxaa ugu daraysaa hawo, qaybaha kale ee hawada sida nitrogen-ka ayaa ugu daraysaa. Ayadana waa tubadan, kalarkeeda waa black. waa ku xiraysaa. Okay, kadib waxaa soo noqonaysaa shaashadda. Machine markuu soo darmo wuxuu ku siinayaa options. Patient-igaada ma adult miya mise pediatric, qof yar miya mise qof weyn. Qofka weyn haddaad dooratid masalan wuxuu ku siinayaa halkan ideal body weight oo ah qofka culeyskiisa dhexdhexaadka ah. Inta badan waxaad dooranaysaa 70 ayaa dooranaysaa, halkan waxaa ka dhigaysaa 7. Marka wuxuu ku dhufanayaa 70 kiilo. haddaan ka soo qaadno wuxuu ku xisaabinayaa qofka hawadii uu qaadan lahaa ama tidal volume. Kadib waxaa leedahay continue. Okay, markaad dooratid ideal body weight-ka oo 70 ka dhigtid iyo 7 milligram, asigaa wuxuu xisaabinayaa tidal volume-ka. Hadda halkan tidal volume waxaa weeyaan 490. waxaa leedahay continue. Continue markaad dhahdid wuxuu ku siinayaa option-kan ah oo calibration-ka, active iyo passive. Okay, active aad dooranaysaa. Kadib wuxuu ku leeyahay press control knob, knobka halkan.
كده gacanta ayaa ku xiraysaa ku sameynaa calibration okay calibration markuu dhameeyo oxygen operation modis waxa weeyaan hababka aan patientiga aad neefta u siinaysid adiga modis way badan yihiin labada u horeysa waa controlled looma baahan labadan waxaa loo isticmaalaa surgery-ga labadan ku xigto ayaa inta badan la isticmaalaa siba SIMV oo ah simultaneous intermittent mandatory volume SIMV-ga laba nooc kale leh SIMV pressure control SIMV volume control pressure control ka ayaa taabanaysaa kadib waxaa leedahay okay ama knob okay waxaa isticmaalaynaa oo ugu wanaagsan oo patientiga COVID-19 loo isticmaalaa SIMV volume control oo option kan ah marka ku dhuftid knob ayaa leedahay kadib wuu bilaabayaa halkan arag disconnect ay ku yiri marka patientiga ayaa tagaynaa oo ku xiriirinaynaa patientiga marka patientiga ka xiriirsid kadib toos ayuu bilaabayaa okay options ayaa jira halkan hoose optionskan halkan waa oxygenation hawada uu qaadanayo patientiga oxygenka meeqa ka tahay di normalka waxay u dhaxaysaa 60 iyo wixii ka sareeyo okay waxaa ka dhigi kartaa 100 patientiga marka hore aad bilaabaysid 100 ayaa ka dhigaysaa kadibna waa soo deji kartaa okay halkan waa peep 100 markaa ka dhigto okay ayaa leedahay knob halkan waa sensorka waa 3 inta badan okay halkan waa peep waxaa weeyaan waa pressure intra-alveolar alveoli gudihiisa patientiga COVID alveoli gudihiisa caabuq badan baa ka jiro marka peepka waa u siyaadinaysaa high peep 7 ayaa ugu dhigaysaa okay aad leedahay ilaa 8 waa gaarsiin kartaa 10 ilaa 14 okay aad leedahay kadib waxaa imaanaysaa respiratory rate halkan waa respiratory rate respiratory rate sida normalka waa 10 up to 15 ayaa ka dhigi kartaa okay aad leedahay halkan waa tidal volume-ka intaan waa sitting-kaada kadib patientiga ayaa wuxuu ku siinayaa wixii aad siisa adiga oo sitting ah wixii uu ku siyaadin karo patientiga halkan waa oxygenation laakiin waa tan patientiga oxygenation waa patientiga waxaa ka rabnaa halkan in ahaato 100 maadaama 100 ah halkan anaga siinay halkan waa tidal volume-ka oo real-ka ah oo patientiga uu qaadanayo annaga haddaa siina 490 waxaa ka rabnaa 490 wax ka agdhow halkan waa respiratory rate-ka patientiga annaga haddaa 15 siinay waxaa ka rabnaa 15 iyo wixii ka badan patientiga markii uu yaro soo fiicnaado oo soo ronaado aad rabin extubation aad ku samaysid waxaad bedelaysaa moodka marka hore waxaa yareynaysaa sitiniska aad siisay oxygenka ayaa hoos usoo dhigi kartaa sidoo kale peepka aad siisay ayaa hoos usoo dhigi kartaa kadibna waxaad bedeli kartaa moodka ayaad bedelaysaa waxaa jiro moodkan la yidhahdo CPAP moodkan CPAP waa winning mood okay aad leedahay kadib haddii patientiga uu taxamuli karo CPAP-ka kadib khalaas waa ka joojinaysaa mechanical ventilator-ka waxaana ku sameynaysaa extubation intaas ayay ugu baxayaan خلاص